saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho iyo dadkeeda shacabka waxa ay la kulmayeen xaalado kala duwan oo danleyda siyaasadeed ee Soomaalida ay ku hardamaysay hannaanka siyaasadeed ee waddanka ay u geysanayeen dadka shacabka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya eedeymo kala duwan ayay dhinacyadu isu jeedinayeen nin kastana waxa aad moodaa in uu wali uusan ka garaabin dhibka dadka shacabka haysta ee kaliya ay ka wada hadlayaan danahooda gaarka ah iyo waxyaabaha siyaasadeed ee hadda ka taagan guud ahaan dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya laguna qoray afka Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa rabshadaha ka dhanka ah xubnaha ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya ee ay geysteen shaqaalaha amniga ee musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha habeenimadii 19 Febraayo 2021 halkii la taageeri lahaa dhammaystirka arrimaha taagan ee ku saabsan hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee 17 Sebtembar ay gaareen madaxda dowladda dhexe maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa doortay in ay kiciyaan qalalaase. Runta fudud ayaa weli ah doorashooyinka ayaa ah waddada kaliya ee loogu talagalay kala guurka oo aan kubicin xiisadda dastuurka ama taageeridda kacdoonka. Nasiib darrase kuwa u hanqaltaagaya in ay qabtaan xafiiska ugu sarreeya dalka oo doonaya in ay hogaamiyaan qaranka Soomaaliyeed waxa isku dayan in ay keenaan xasilooni darro xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero ka helaysa shacabka Soomaaliyeed ay ilaalinayso sharafta iyo madax banaanida Soomaaliya iyada oo ay dib u soo celinayaan ama ay u soo celsheen sharaftii iyo karaamadii iyadoo loo siman yahay dowladaha adduunka. Kaasina waa qoraalkii ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyay ee ka hadlay weerarka lagu qaaday hotelka ay deganaayeen midowga musharaxiinta iyo banaanbaxayaasha ka soo horjeeday dowladda federaalka ah ee taageeray musharaxiinta. Puntland waxa ay sheegtay in ay nasiib darro weyn tahay ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya in loo adeegsado weerarkaasi oo ay khalad weyn ku tilmaameen. Dowladda Puntland waxa isha ku haysa waxa ka dhacay xalay siqdii dhexe iyo weliba saaka aroortii magaalada Muqdisho. Waxa wax laga xumaada ah in iyadoo la sugayo doorasho ka dhacda dalka ay timaado falal la abuuri kara qalalaaso iyo weliba xasilooni darro ka aloosanta dalka oo weliba ay qayb ka noqdaan ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey in ay dhowraan karaamada iyo sharafta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka in uu caqligu taliyo oo aan dhiig loo daadin kala aragti duwanaan siyaasadeed ah iyada oo lagu xallin karo sifooyin kale oo ka habboon kuwa hadda la qaaday, lana ilaaliyo dimuqraadiyadda curdunka ah ee aynu haysano fursadna aan loo siinin ururada argagixisada in ay helaan siyaabo ay ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho oo ay dhibaatooyin uga geysan karaan mar kaleeto, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii ka soo baxay maamulka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubaland ayaa si weyn looga hadlay weerarkii xalay lagu qaaday hoteelka ay deganaayeen madaxdii hore ee Soomaaliya. Jubaland ayaa ku tilmaantay falkaasi ku tumasho sharci iyo xukuumadda uu adkaysan weyday banaanbax nabadeed kadibna loo adeegsaday ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubaland waxa ay nasiib darro u aragtaa in dowladda federaalka ah ee waqtigeedu dhammaaday iyadoo awoodi kartay in ay ka shaqeyso sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa kala duwanaanshaha afkaaraha, in ay qaaday tallaabooyin guracan oo ay ciidankii dalka u isticmaashay si ka baxsan sharciga si la mid ah siday ka samaysay gobolka Gedo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowlad goboleedka Jubaland. Sidoo kale war ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay inay si dhow ula socdaan in dagaal uu Muqdisho ku dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan xoogaga dalka Soomaaliyeed. Qoraalkan waxa lagu amray ciidamada AMISOM in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha socda, isla markaana ay joojiyaan socodka iyo dhaqdhaqaaqyadooda.
عيدان كاه اياه لفري ان اي كشاقيان اوودها لسيي او اي الاليان هانتدا يوليبا نفتا كوا كاترسان اميسوم ايميلها اي الاليان سيدا فيلا صوماليا هدي اوود لغمار ميواينا اي اوود معقولة او اديك سدان. قرمد مدوبي هيا كوباغدين سيدك دقاه لو جوجيه اسكود عيادا كاسوعدا مغالادا مقدشة ساعديه لصودا في كدي مركي سورستاك لغو سميه شعب كابانان باح كدقاي مغالادا مقدشة كواسي وكاسو هرجيدي دولادا فدرالكا سوماليا. قرمد مدوبي اياه يدونا وحا اي سيدو كالاتو كوباغدي ان لي سوي مادو شير دق دقاه او لوغا هدليا حالادا قود اي دالكا سوماليا حلقان كتاقن. بهذا قرمد مدوبي اي سوماليا وحا اي آدو غوالا عسانتهي اسكو هوري ما ديدي هو بايسنا اي مغدشو كدعاي حالي اي وليبا ساكا او جمعا وحا اي ناه اوغو باقيسا دقنان ايوه ان حكمين اي اسكو سميان دين عيادا اي خوسيسو وحا اي ناه بورينيسا ان اي فرانتو وده هدل اريمها كتاغن حلغن قودهان ودنكا يحي صدا سياسة داد لغو دمين ايو وحاي موجين ايسا اسكو دعيادة كدعي عاسمة دا سيدا لغو باهن يحي ان دق دق لغو قبتا كولان اي سوغو يمادان مداحدة دولادة فدرالكا اي كوا دولادة حبناها كا دولادة فدرالكا سي اي هشي سياسة داد وقاران هرقلين تقاب كي دورشا دي تضبية طبان كي سبتمبر لغو هشي ياما قضبا دي لغو هشي اي او دعي رحيان ايا لغو يري قرال كي كسو بحي جمعي دا قرومها كادا حيسا سيدو كالاتو ودا مكالاتو او ميدوغا يوروب اي كمي ديهن ايا يغونا كهد لي حالد قود حلقن كتاقن ودن كالصوماليا وحا ينشيغن ان ايسان معقول اهين سيدا اي وحو سعودان لونا باهن يهي انو عقلقو شقيو دن ليدا سياسة دا صوماليادنا اي اسو سوردنوا شموجيا تن ايا حالي ايا دادك شعب كاي مغالادا مغدشا كونول وحا اي اركيين اما اي كجرين حالادهو بانتلاعانا سيدا اوح نقان دونو يادا او دادكي اسو جوغي ديباتو ينكي ودنكا كردقاي كونساقال بقول ساقاشن يكو دينا اي ودناها فرتكو هايين مركا لا فيريو قودهان سيدا اي وحوغا سعودين مغالادا مغدشو سياسيين تا دحدحاتكا يوليبا سيدو كلاتوين دير جاردكا سوماليات ايا يغونا دنكوضا شيغيا ان او عقلقو تاليو لنعيادا اسكو هيا ريماها سياسة دا سوماليانا اي اسسو دوانشو يسو تنازوليا وضا هادالا موجيا واحا اوغو مهم ساني ايشا لغو هاي ايا واحا ايا هايده ان هشيس رسميا لغا جارو ريماها لحرق ردو راشو ينكا بل سو واحد مودا ان اي داعدي ديباتا كلاتو او كاسو سوكا مرتاي تاسي او اه ان بنامباح وين هو اي كوباقين معارضكو ان لجوجيو كدبنا اي كدالاتو اسرساسين داد آن وحبق لبسانا هالكاسي اي كوحيو اللوبان لكن واحد مودا الى اي حدا اندن ليدا سياسة داد كلي اها عقلقا اي وطاني او يهي ميد كورسيغا او افتيمين ايه اي سن ولي كهد لينين اما او سنو موقنين دادك شعبكا اي دباتة دسو غاري كرتو مدناء